maxadka barashada culuumta shariicada islaamka ee imaam ibn baas ee magaalada burco ayaa 23 arday oo maxadkaasi ka qalin jabiyay u sameeyay munaasabad ballaaran oo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu gudoonsiinayay waxaana ka soo qayb galay xogayaha dawladda hoose ee degmada burco culimo awdiin iyo waalidiin waxa uu horeyn halka ka hadlay maamulaha maxadka imaam ibn baas axmed jaamac xuseen xikma isagoo faahfaahiyay ardaydani dhameysatay shariicada waxayna halka ka hadlay culimadii iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi xafladan ay joognaa waa xaflad arday qalin jabinaysa oo shariicada islaamka ka qalin jabinaysa lagamana qalin jabiyo shariicada oo cilmigu waa baxdun laa saaxila lahu waa bad aan yacni meel looga gudbo lahayn laakiin xaflad baa qalin jabinta macnaheedu waxa weeye ardayga oo niyadiisa la sii karayo macalimiintii iyo maamulkii oo farxad iyo reynreyn ay u tahay iyo kudayasho kuwa ka dambeeya ku daynayaan machadu limaam ibnu baaz waa machad aan burco oo qura ku koobnayn waxa uu ka furan yahay gobollada somalilan caasimada hargeysa oo kale berbera burcana de ardaydiisi waata maanta aynu horfadhidaa marka xafladani waa xafladii saddexaad ee ardaydu ay ku qalin jabinaysay xafladii koowaad waxaa ka qalin jabiyey 12 hablood xafladii labaad waxaa ka qalin jabiyey 15 hablood xafladan iminka ardayda shahaadaadka la siinaya waa 23 hablood maxadka imaam ibnu baaz raximahu llah sheekheenii loogu magac daray si gaar ah gobolkeenna togdheer gaar ahaan degmada burco xaafada jarmalka runtii waa maxad ka dhex muuqda hadda ka hor wuxuu ku koobnaa qaybta dumarka laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uma waxa weeyaan intaa dabadeed maamulka dadaal kelmadeeda waxaan ku soo ururinayaa hablaha waxaan u dardaarmayaa cilmigaa barateen ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa barataan ilaahay baa idin qadaray waxaa loo baahan yahay inaa ku camal fashaan oo qof markuu cilmiga u barto haddaanu ku camal falin isaga dhibaatay ku noqonaysa aakhiro aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa xafladan iyo macalimiintan iyo haddii alla yaro ablahan cilman callamahu sadaqadan kharajahu min maaluhu masjideeda muxuu ahaayey qur-aanka marka la akhriyayo yacni qiraa'a tajwiid ay yar tahay moota wax yaqaana wuxuuna soo gaadhnay xadiiskii baan xasuusanayaa man lam yataqana alqur'aan falaysa mina runtii waa wax lagu farxo dumarkii oo muxuu ahaa dee axkaamtii baranaya oo muxuu ahaa fanni walba baranayo waxaa kalaan ishaari lahaa iyadoo cilmigu qiimo leeyahay noocu u yahayba mar haddii yahay cilmi diinteennu bannaynayso ayaa ka shariicaduna yahay ka ugu sii mudan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadii uu adduunyadan inoo keenay ee uu ka lahaa oo cibaado ah ka aynu ku gudanayno fi dunyaa waalaakhirana liibaanta inoo horseedaya wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wadanka aanu soo dhoweynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii lagu intifaaco ee dalka wax weyn ku soo kordhiya ee khayr qaba allah ka dhigo intaas waa duco waxaa raacda madrasadaha diiniga kuwa kale mid walba anagu haddii alla ka dhigo ka xukuumad ahaan waanu soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala waxaa gabagabadii halkaas shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka imaamu ibnu baas mahad cali goodir star tv burco